Bismillahir Rahmanir Rahim. Waa bahda Daamay Films oo idin leh maalin wanaagsan. Maanta halkan waxaan uga hadlaynaa jiliinka iyo waxyaabaha la xiriira. Ku soo dhawaada barnaamij taxanaan noqon doona haddii eebe idmo oo aan uga hadlayno jiliinka iyo waxyaabaha la xiriira. Haddii aan barnaamijka si toos ah u guda galno, waa maxay jiliin? Jiliinku waa farshaxan ama shaqo dowr khiyaali ah ee riwaayadaha, filimada iyo musalsalada. waa maxay farqiga u dhaxeeya jiliinka, riwaayadaha iyo filimada? farqiga u dhaxeeya jiliinka, riwaayadaha iyo filimada waa sida soo socota. haddii aan ka hormarno riwaayadu waa qaab jiliin ka dhacaya masraxa, taasoo aad soo horjoogsanayso daawadayaashaada. waxa ayna la mid tahay adigoo wada hadal toos ah la yeelanaya cidda ku daawanaysa. markii aad masraxa saaran tihid, waa inaad isticmaashaa physical acting, jiliin jireed, codkaaga iyo weliba dareen xambaarsan fariinta aad gudbinayso. riwaayadda waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho jirkaadoo dhan si aad u gudbiso dareen ama xaalad, maxaa yeelay dadka kuraasta ugu dambeeya tiyaatarka fadhiyo ma akhrin karaan muuqaalka wejigaada. bal markaana aan isdul taagno filimka waa ka duwan yahay riwaayadda. filimka iyo musalsalka kaamirada waa kuu dhowdahay, ama haddii aan si kale u dhahno, waxa ay kaaga dhowdahay qof kale oo ku hor fadhiyo isla markaasna kula sheekaysanaya. jilaawu waa inuu la qabsadaa kaamirada horteeda xulashada jiliinka sida ugu habboon. shaashada horteeda badanaa waxa kaliya ee muuqdo waa wejiga jilaaga, kaasoo ka weyn markii aad si caadi ah u aragto. yacni shaashada markii uu qofka kasoo muuqdo waa ka weyn yahay markii aad caadiyan u aragto. markan waxa kaliya ee aad fariinta ku gudbinayso waa wejigaada iyo codkaaga, maxaa yeelay inta kale ee jirkaada badanaa uma muuqdo daawadayaasha. mararka qaar waxaan u baahannahay si ka gedisan riwaayadda inaan dareen gaar ah u muujino si dhow kaamirada horteeda. close up waxaa lagu yiraahdo eray bixinta jiliinka. si aan u ilaalino daawadayaasheena rabitaankooda aan iskugu dheelitirno jiliinka, waxaan u baahannahay script ama qoraal filimeed qurux badan. marka la joogo masraxa, daawadayaashu waa fadhiyaan mana dhaqdhaqaaqaan inta ay socoto riwaayadda. taas beddelkeeda waxaa dhaqdhaqaaq suubiyo jilaayaasha hadba sida uu rabo abwaanka ama curiyaha riwaayadda. isla markaana jilaayaasha dhaqdhaqaaqooda waxa uu la shaqeeyaa nalalka iyo background-ka ka dambeeya ee masraxa. balse shaashadda taas waa ka beddelan tahay. halkan waxaa go-aanka iska leh kaamirada, taasoo hagaysa daawadayaasha, ilaalinaysana hadba meesha ay fiirinayaan iyo isbeddelka muuqaalada. adiga ka jilaa ahaan markaan shaqo kuma lihid daawadayaasha halka ay fiirinayaan. keliya shaqadaadu waxa ay tahay inaad xifdiso laynkaaga, isla markaasna aad ilaaliso jiliinkaada, aadna la socoto kaamirada hadda halkay joogtaa, halkayse u socotaa. tusaale haddii aan idin siiyo, haddii directorka filimka uu kugu yiraahdo waxaan kaa rabaa medium shot, waa inaad garan kartaa qaab jiliinka laga rabo inuu yahay sinta iyo waxa ka koreeya. si ka gedisan sidaan kor kusoo sheegnay, markaan daawadayaashu waxa ay samayn karaan hadba dhaqdhaqaaqi ay rabaan. marka si loo ilaaliyo attention-kooda loona yareeyo dhaqdhaqaaqooda, dhugmadooduna lagu soo koobo shaashada ay hor fadhiyaan, waa hawl u taal hagaha filimka, directorka filimka. haddii aan soo koobo jawaabta ah farqiga u dhaxeeyo jiliinka, riwaayadda iyo filimka, waa farqiga u dhaxeeyo fanaaniintii hore iyo kuwa dambe. riwaayaddu waa hab jiliin mar lasoo diyaariyo oo si toos ah u dhacdo, balse filimku waxa uu u dhaxeeya action iyo cut. si aad ula socoto barnaamijyadeena soo socda haddii eeba idmo, fadlan subscribe channelkeena Daamay Films. wixii talo iyo tusaale ahna faallada noogu reeb. mahadsanid.